Ibrahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah xubnihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba aragti ah hadiiba ay dhacdo in waqtiga loo dheereeyo dowladda ay tahay sharci darasho sharci waa sharci ku tumasho iyo sidoo kale inay ka hor imaaneyso qaanuunka waddanka u yaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, marka ugu horeysa horta waxaan aad iyo aad uga xumahay shacabiga Soomaaliyeed in maaragtay warka dhagahooda ku dhacaya oo ku saabsan mataqaanaa muddo kordhinaa la sameyna baarlamaanka muddo kordhin sameyna, yacni waa war lagu ehaanaysanayo oo xaqiiqada dhabta ah aysan ku habboonayn inay maqlaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay walaal, baarlamaanka hadda jira oo dhammaaday waqtigiisa 27 December ayuu ku ekaa xilli baarlamaan iyo sharciyadii ay wax ku ansixi lahaayeen ama wax ku diidi lahaayeen. Walaal, marka mar haddaysan jirin wax sharciyad ah oo iska dhaaf muddo kordhin dowlad loo sameeye, aysan awood u lahayn inay hindii sharciyeed ama dhexdooda ka ansixiyaan ama mid xukuumadda soo gudbiya ansixiyaan wax hawl ah oo ansixin ah oo sharciyad ah oo ay wax ku qabtaan. Walaal, baarlamaanka hadda jira malaha waa baarlamaan macnihiisa keliya uu yahay baarlamaanka lasoo doorto inta laga imaanayo oo baarlamaankaasu ay mataqaanaa laga dhaarinayo inay meesha iska joogaan intaas unbay sharciyad u haystaan. Ooya, marka haddii ba ay dhacdo inay ku dhiiradaan oo sida qorshuhu yahay toddobaadkan ama maalmaha kale soo aadan toddobaadka kale ay ansixiyaan ama cod u qaadaan in baarlamaanku sii joogi karo, madaxweynihii sii joogi karo muddo dhowr sano ah, maxaa lagu tilmaami karaa? Waxaa lagu tilmaami karaa inqilaab caadi waaye, wax dhibaata leedahay waa wax dunida ka dhaca. Taas waxaa ka fiican in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday intuu shir jaraa'id qabto uu yiraahdo 2 sano ayaan mataqaanaa ku darsaday, 2 sano kadib aan dalka doorasho gaarsiina, dalkana waa la wareegay xuquuqiisa oo qaab inqilaab ah oo qaabkaas ah. Awooddaasi waa wax dhici karta oo mataqaanaa waa waxoogoo loo joogo, laakiin ayaga naftoodana inay dhahaan walxaan kordhinayna ama walxaan aan mataqaanaa sharciyada lagu kordhin lahaa intay ka imaanaysaa automatically wax sharciyo leeyihin mala. Marka shacbigii ayaa hadalkii waxaa ayaa batay. Marka qofka haddii uu maarka war been ah oo waxba ka jirin oo zero degree ah, hadii mar walba la yidhaah waxaasaa la sameyna, waxaasaa la sameyna, waxaasaa la sameyna, muddo kordhin la sameyna, dada laga yaabaa inay run u qaataan Soomaaliya oo ay u aaminaanba in baarlamaankaana wax kordhin karo ama wax sharci ansixi karo. Waa mahadsanta madaxweynaha. Haddiiba waxba loo kordhina la yiraahdo, 2 gole ee baarlamaanka oo fadhiya ayaa doortay, marka hal garab ama hal dhinac oo ka mid a baarlamaanka sida golaha shacabka oo hadda muuqata abaabulka ay wadaan xubno ka mid a ma awoodi karaanba inay sameeyaan haddii xataa sidan wax kusii wadaan? Walaal raallahaw, walaal aqal sare, walaal golaha shacabka awood ay sharciyad wax kordhina ay ku sameeyaan ma laha. Kasoo bilaaw 27 bishii December, marka waxaasi waa hadal yacni kutirkuteen ah, waa hadal aan shacbiga Soomaaliyeed u cuntugin aniga laba sharciya ka jirta adduunka, doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo dimuqraadiya way dhacda, doorasho waa lagu shubta la yiraahdo oo adduunyada xoogaa muran ka dhacare waa la maqlaa, inqilaabna waa la maqlaa oo ciidamada sidii diyaarineed kuwii hadda marka wada yani meel aan wax kale ka abuurnayn oo gawaan ah oo cidlo ah in la yiraahdo walxaa laga kordhiyo waxaa ka fiican waa la inqilaabi dalki. Waa wax ka mid ah waxyaabaha adduunka lagu arko oo wax cusub maaha, laakiin waxaa adduunyadu la yaabaysaa baarlamaan sharcigiisi dhammaaday
oo keer teekra ama kumeel gaar ay macnaha inay iska sii joogaan meesha wuxuu qansixinayaa sharci lagu joogayo laba sano oo dowladda madaxweyne loo kordhinayo oo anagu aan korsanayno waxyaaba in laisweydiiye mudan waxa weeye waqtigii waa ka dhamaaday baarlamaanka waa run madaxweynihiina uu ka dhamaaday wadanka doorasho lagu heshiiyey oo hadda socotaa ma jirto khilaafka doorashada meel adag buu marayaa haddii ay dhacdo in madaxda maamul goboleedyada hadda xamar ku shiraya iyo madaxtooyadii ka heshiin waayaan doorashadii oo doorasho dadban ahayd oo September 17-kii xamar lagu gaaray miyaanay baarlamaanku door yeelan karin oo dhinacyada ishayaahay iyo ummadda Soomaaliyeed go'aan xal u noqon kara gaari karin miri horta walaalow waa diis yacni ilaahay laga baqayo oo cadaalad ay jirto oo wax yacni xaqiiqa ay jirto maxaa horta wax loo qarsanaya doorasha la aadiya la yiri yacni hadii xataa 100 qof baarlamaanka naftiisa saas u fadhiya iyo Soomaali intii ma taqaanaa oo wax garaba 200 qof hadday rabtaan ha noqoto oo hool isugu yimaado oo qof walba leeyahay doorashada sidee ku cadaa taa idina haboon oo dhinac la qaato waa macquul noqon kara maxaa la qarsanaya doorashada la aadaya